bandhig buugaagun laha ka bandhig kaay buuqiya qortii aqoonyaanad fartun ku sow ee laka gobadii magaalada baydhabo way bana buugun lanka maga daray tal of abonis wifa way bana xuquuqib galay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleed koonfur galbeed iyo dowladda federaalka soomaaliya aqoonyahanna arday wal ku baradaas jaamacado kaalan guda magaalada baydhabo iyo macalimiina fartun maxamed kuusow oo ee qoraaga buugun iyo ku warbida ujeedada buugun ee qorta iyo qisada ka dugan marka may buugunka qoran shay oo guud may qaaday sadisina buug in aan qoro sababta sadisina in ka qaadatin may buugan inni oo aan full time yaje shaqeeye maxaa iskool iyo macallinku aha oo class sagaaday class ku tumi koodi english indike la mahamin sitimaankin ku shaqeeye ciyaalna idiin rogan so yoon kasta hal saac iyo qoraay go'aanka imi hayo yoon kasta hal saac wal qor halka saac meen noqdo korteen hal saac madeen salaadada fajr ku tukudu ku baad hal saac markeen cishaada tukudu ku baad hal saac inteen cishada ku hor whatever aan waqti aan helo marka qaar xitaa meen nagaasay in aan tumi shan daqiiq aan qoro so taas meen ku tusaasay inii shaqo sahlan yahay aan hayn oo wal kasta oo aad aragti geef wal fayl ee binaankii waqti badan iyo dhibaato badan yahay qaadatay sadexina markaan qori ku bacdiya haddana may nagatay in aan la weydiisid dadka editor kale oo buugii saxayaan oo wali qalad ay ku biyaayaan oo wali walaagsan ku soo biyaayaan kaasna haddana may qaaday hal sin iyo nus kala haddana hal sin kale may ii qaadatay diploma hal sin kale may ii qaadatay in aan dad qof oo gadado oo buugii publishing ka soo biyaan oo helo saasa buugii la sin gudaantis from milyoonkii ana bilaawi ilaa yoonkii ana dhamaay aqabadahan la kulmi may ku mida saddex dartaan aan sheeg waqtigii ooda cariiri inka ah an oo yani shan unug haysada oo koryaw aaday oo waayeel ah an oo lama shaqo ku shaqeeyaw oo yani qof oo hadda imasruufa wadisyaws injan inaan an masruufdo iday ijaarkay dhiibo ciyaalkay hunguriyo ciyaalkay jaamacada walaas dhan an mas-uul ku aha ini an buugina an saaska qoro caqabada iyo nagatay caqabada kale may nagatay yani dadkaxdaa buuga an banhi kaw dad oo fahamaw mi walaa an sheekada an qorahay biko sheekada an qorahay dhaqan kaliya ku kooyas soo ini an fahamsii dadkii xataa inni oo wala aan ku qoray wal qiimo la iyo iyisi oo qof oo publish garay oo buki oo gadada aan ka helo caqabada kale may buuha inni oo anagi xataa sheekadii yeeda hayti sidii aan in iska hiri fadi aan ku shaqeeyo oo markasta sheeko oo si nadiif aan qoro wali dhibaato aan sheego sina aan ku meelo oo saas aan nadiif qaar ku mid ah aqoonyahaniinta oo qayb galay madanuna ka bandhigay buugun qorti fartun ku soo yakay dhirigiri intee si laba jibaarta qorowka buugaagta iyo ona ka tilmaamay aqoonyahanad warhambarati deegaan shee dadshee waliba farxadnigaha geega gabar deegaanadu ha ku jeeda soomaaliland buuga laha ku diyaari budleegan laha ku diyaari meel aakhiri gowjee laha ku diyaariya dheegi jarni geega gabar deegaanadu ha ku jeeda oo bilaangay inay buugka niin diyaarido niinsheentu waa wal eed an farxad badano unana ka faanano waliba leena aqoonyahanada barfasooradan fartuun maxamed kuusow shaleediya wadanka mayla iraayis ma ku haajirin walibana farxad geliiday una shalayhana booqoti ninkoyti walibana farxad geliiday 1980 wadanka ku tabti yeedo leejiditiya oo nadiif ay wadato ninkoyti taas waliba ku tusaasay niyad wadaniyad in dhalatay dhulka oo et mayla iraayis qof oo geeg la kafaano kor qof oo mayla iraayis oo una geeg dhirgelin badan si maadaama una bilaantana lagu liido wadamo koonfurta meeluna ku dhalanay eedana nin liide laakiin gabar deegaankan dhalatay waana kasaana nashaashay meeli iyo ka dhalatay iyo qaabkii aan barbaartay ee idii ah ku jeed dadan kasaana ana way isku lood haynay Cabdullaahi Maxamed Kuusow ayaa isku lood haynay runtiina eedan in farxad geliyaa safarto intee aad ma aragnay geeka magaaladii aad ka dhalatay gabar baartay intee aad riidanka nagata waana la kooyta walaaqi aad dalki aad ka moqanaayti ku kumoqanaayti intee aad la kooyta haban dhigta runtiina farxad geliyaa waa dad badan oo jiilkiina ah ama jiilkiinba ah oo dibada umbahay
يجيك واليو حال نقدان وايسان رنتي إن هذا حال نقدة أقانتون علمكم جيكو هوب هذا أمريكا أما كندا ميلا هذا الوقت هذا كتبت تتكول هذا حكال نقل هذا حكال نقدة وذت والرصيدة استثمار لجلي كرة يوذت مارك رنتي خير محمد كويسو وأذين مثلها عبد الله ننتوفردي هلبان إدريس عبد الدكتور أو كميدة هلبان هذا برا من كس سوماليا كدردي تاريخ ذي رتا أقوينة فرتون كوسو إيه قوس يا كدرتين نيجا هو والعلم ود فرتون كوسو أنا سكلاس هايني إسكول كي إلا من جناي لراي أي كسة هادم مي مجاجي مي ها مركان إسكول كاسس لكذاني أرضي إن كبدنا يتو دوكس سر مركز كوباتي هايني و 83 84 كي هايتين مالها هذا سدح بقول أو كلو هايني ولا كروغنا بيلو أفرقوف هاي أنا إلهم كو ميل راي نيانيولي رايان أقيل إأمين يعني مركان يانو ميل راي كوميد هايتي إيركو ولا الشوء ورتو فرتون كوسو فميل كبو فميل أقوياه أو عن أواي دكتي والبرد أو دنكا كنا كده فميل كان عن كبدنا عبد كوسو أركتان عبد الله كوسو أوكي تدرو أرجعه يا ها واقع يسين معنا يوردن هالنا كده فميل هالنا كده أو دنكا كتبه والخبر دي أو مر والب ميل راي برشيد ميل راي والإنشاعن أم والعصب إنشاعن فضايعن واي فرتون محمد كوسو يولي بو كبرت دلك قداش بنان شيء يون أس أس كنولي والبرشيد كبلا وتقدم مقالد يجيك كبان دكتي بوجون oo ee magaalada Baydhabo Janaay Faisal Dawo Sen Radio Television Konfur Galbeed magaalada Baydhabo